bismillahi araxmaani raxiim waa subaxnimo talaada saddex iyo labaatanka bisha abriil sannadka labakunaaanyoafar oo ku began afarotoanka bisha shawaal sannadka naaroaaataarikhda hijriyadda ku soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka ee televishnka h b n qodobada saaka barnaamijkaan idiinkuga hayno waxaa ka mid ah muxuu yahay mowqifka cusub ee xamaas ee ku aadan إن إيدما كصعدة ودمضة عربتا يدون دي إسلام كا لجي مريكا قزة. أنت أص وحين نوجد شوابية إسماعيل هنية. إذا مهمتها إسناد شعبنا الفلسطيني ومساعدته على التحرر من الاحتلال الإسرائيلي. سراكيل سرسرئ أو كتر سنة عين مضى إسرائيل أي الله فيليا إن إيس عسلان وحاكم ذا أباندولا إيدا إسرائيل. هل حالي هذا ما محيط هاي سببت saraakiisha israa'iil ay isku casilayaan iyadoo shalayna laba sarkaal oo sarsire ee a is casileen barnaamijka ayaanu idinkugu faahfaahin doonaa amuurtaasi qaramada midoobay oo uu ka soo baxay war ka farxiyey falastiiniyiinta warkan waxa ku aadanyaha dagaalka ka socda mareyka aza midowga yurub oo si cad u sheegay in bariga dhexe katar uu ku jiro inta dagaalka mareyka kaza uu socdo ruushka ayaa magaalo hore leh ka qabsaday dalka ukrain iyadoo dagaallo ba'an lagu soo waramaya inay ka socdaan dhanka e eh, bariga wadanka ukrain iyo deegaano kale sidoo kale barnaamijka waxaaidiugu haynwaa dabaaldego isqabsaday wadanka talyaaniga xaley kadib markii kooxda inter milaan ay ku guuleysatay horyaalkii labaatanaad ee seera'aaga waddanka talyaaniga ciyaar halay si ba'an layskugu baaba'ay saddex kaar cas lakala qaatay iyo weliba iyadoo ciyaartaasina xiise ay lahayd waxay ahayd ciyaar ood wadaaga oo labada milan ay ku kolmeen garoonka sansiro qodobbadan iyo kuwo kaloo faahfaasan ayaan barnaamijka saaka idinkugu hayaa dhaqtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee ramadaan dental clinic hadday ilkahaagu kaa bololeen barmaqan yahayo amay burbureen hadday midaboor la soo baxayaan ilayn ilkahaagu waa bilicde bartii qurxinaysa soo booqoo ballanta ka qabso ilkaha bilicso ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee ramadaan ramadaan dental clinic waa dhakhtar laysku raacay oo subcaddiisu sarrayso dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh أي كهول جليان، حرونت وين وح كوتا للسوقه وسيه، إيجار كاستانكا، بسسكا، إحراعور، إحرجيسه، قبته لبعد، إحرجيسنا، وكسورتشيت ك، أورينتال هوتيل، دينع كونفريت، قبته برعه، وكسورتشيت ك، حرونت جود إتيلاسوم، وحيفافاير هولاري كلا حرير، تلفونه ذا شصدك هاكم وضع. صندو مركز الدعوة <applause> ديال، سيادو haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn ku soo biir woaadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka saaka waxaynu ku bilaabaynaa mareyka gaza dagaalka ayaa dhaafay laba boqol oo maalmood iyadoo iskahorimaadya culusna ay soconayaan xalay oo dhan dagaalo ayaa ka soconaya dhanka waqooyiga mareyka kaza gaar ahaan beytxanuun geesta kale israa'iil ayaa sii wada duqaynta arxanka daran iyadoo rafax kanyunis iyo bartamaha mareyka kaza iyo weliba dhanka waqooyiga laga soo warinayo duqaymo ciidamada israa'iil xaray oo dhan ay ku wadeen daanta galbeed dhinaca kale war farxad leh ayaa usoo yeeray dadka falastiiniyiinta saacadihii lasoo dhaafay ka dib markii qaramada midoobe ay sheegtay in loo baahan yahay si deg deg ah in baaritaan loogu sameeyo wararka sheegaya in laga helay qaybo ka mid a mareyka khaza xabaal wadareedyo isla markaasna dad badan oo meydadkooda halkaasi laga soo saaray afayaan u hadlay xogayaha guud ee qaramada midoobey antoni guteres ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay si deg dega colaadan in loo joojiyo isla markaasna waxaa la sheegayaa in ay tahay xiligan xilligii loo baahnaa in si degdega baaritaan loogu sameeyo macluumaadka ku saabsan xabaal wadeereedada laga helay khanyunis gaar ahaan cisbitaalka al naasir halkaasi oo inka badan ababool oo qof meydadkooda lagasoo saaraygumeglintn la socotarayagwaaaidiinsoo gudbi in saraakiil sarsareoktisancdmdrawaana ku jiray madaxii qaybta sirdoonka ee ciidanka israail ee loo yaqaano amaan hadaba waxaa soo baxaya warar kale oo dheeraad a oo sheegaya insaraakiil saresare oo ka tirsan ciidanka israaiil lagu wado ina iscailaan saacadaa oo ocd mamasoo ocdwarayawarainraawaalgu sheega dadka la filao ina iscasilaan inuu ku jiro herahalvi abanduulaha ciidanka israaeil iyo ku-xigeenkiisa amir bram sidoo kale waxaa la sheegay madaxa qaybta ka dagaalamaysa mareka kaza afi rosenfield inuu kamid yahay dadka iscasilaya sidoo kale waxaa la sheegayaa taliyaha taliska koonfureed ee ciidanka israaeil yaroon wilkiman isaga qudiisa laga yaaba inuu isailo waxaanawararu intaas ay ku darayaan in ninkan laba bilood ka hor dagaalka iyo duufanta alsa marku dhacay xilk uqabtay hadaba arintan maxaa lagu macnaynaya waaalaleeyahay waxaa soo kordhaya dhaliisha loo jeedinayo saraakiisha israaeil laba dhaliil ba markaa haysata dhaliil waa mid ku saabsan dagaalka inuu dheeraaday laba boo oo maalmood u marayo dagaalka ka socda mareyka kaza islamarkaasna sidoo kale aan lagu guulaysan ujeedada dagaalka loo galay oo ahayd xamaas in la burburiyo mareka kaza gacanta in lagu dhigo si buuxda maxaabiista israa'iiliinta laga haysto in lasoo daayo dhamaan waxaasi oo dhan waxay nodeen halbacaad lagu lasay sida ay leeyihiin xitaa dadka falanqeeya arimaha siyaasada iyo militariga israaiiliyiinta arinta kale maxay tahay marka waa fashilkii dhanka ammaanka ee dhacay ooadi oktoobar markii xogog iska cabinta falastiniyinta ay dardareen difaacyadii ciidanka israaiil se markaasna cagta ay marayeen saldhigyo iyo guutooyin farabadanokamiciidanka israaeil inbadan kun qof oo isugu jira ciidamo iyohacabna xogiska cabinfalatnin aydileninka badan laba boona maxabis ahaan ay u absadeen mara waalaleyahay fashilka kahortaga laga hortagi waayey weerarkaasi ayaa qeyb ka arintan iyo iscasilaadan marwaantdsiweyn israloga adralee ugu dabeya balanu eegno o maclumaadka soo baxaya wargeys lagu magacaabo orent oo kasoo baa wadanka faransiska aya ay uuoray shekela yaableh

israiiliyiintii xaaladu way ku xunta dhinaca kale waxaa soo xoogeysanaya qadiyada falastiiniyiinta in caabka ay hortimaado banaanbaxyo balaaran ba socda wadanka maraykanka aley waanidiisoo gudbinay jaamacada waaweyn ayaa waxaa ka socda banaanbaxyo balaaran masuuliyiintii ka tirsanayd maamulka madawene bayden qaarkood ayaa taagan falastiin xaqeeda ha hesho israaeil waxaa loo samaynaya o taageera waa kabadbadis hubkeenii iyo taageeradeennii ayay dhibaato ku geysanaysaa intaa waxaa ka mid a xubnaha labada aqal ee wadanka maraykanka waa kongresska iyo senatka oo qaarkood xitaa ka tirsan yihiin xisbiga madaxweyne biden ee dimuqraadiga oo si weyn uga soo horjeeda taageeradan lagu tilmaamayo ina la'aanta eeloo jeedinayo ama loo fidinayo israaeil

يحارض امك الصعودة يوحيها بها الصعودة وزيرك ارميها دي بدل دلك سعودي فيصل بن فرحان اي ورباينت الله وحنا وحانا اكور ربي ان يعني وحيبها امك الصعودة يوحي اللوغة هذل يكولا كاسي بل انه اللي يسرنه يسرقه سحافظ الله الله في بعض العناصر مهمة توافق على اهمية وقف اطلاق نار انساني وتوافق على ضرورة ادخال مساعدات هذا جيد لكن الاهم ان يكون هناك ضغط يتماشى مع هذا التوافق لتحقيق هذا المطلبين وايضا هناك حديث بدا يتبلور في اروقه الاتحاد الاوروبي على الاقل عند بعض الدول للاتجاه للاعتراف بالدوله الفلسطينيه وهذا ايضا تطور ايجابي مهم وكان هذا الاجتماع فرصه وزير خارجيه دبلدى السعودي وهو شاغين ان ايميل في عمريسو اعدن دوله فلسطين أي oo midoga yurub imika arintan ay si weyn uwadaan l daifaalowanaagsan walo ka hadlay muhiimada ay ledha dgaal in la joojiyo ingargaarloo fidiyo dadk falatiniyita arinkaasi oou heegay insi weyn ala adhggu muhiimsanwaaaausoo aadnay codkan wasiirka amaa dibadda ee sacdigadawaamodaaya leeyihiinadisra ina

nabad ma noqonayu yiri sidoo kale wuxuu qarka u saaranyahay dhibaato iyo dagaal daa odobaasnakau aaf waanoo soo socota xamaas maxay ka qabta hadii ciidamo ka socda wadamada carabta ama dunida islaamka la geeyo mareyka kaza ismaaciil hany o ark adlaacodkiismqaindoon wao noosoo socda war ku saabsan ruushka oo dhul horle ka qabsada ukrain iyo xaalada oo adag iyowaliba kooxda kubada cagta inter halay ku guulaysatay koobka sayra aaga waddanka talyaaniga iyadoo weliba tan kulan ay dhamman yihiin laakiin qadar xayeysina ku soo dhowow safari rimit warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda ku waramaya ee kaalaygu hesho safari rimit haddii aad ku nooshahay dalka u k safaari rimit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga geeska afrika sida kinya soomaaliya yuganda jabuuti ethioobiya sudan sth sudan تنزانيا يولي بدل كتركيا سفط أو قيمه هنا تبيني هاي مع ميش عصب واخد مطلع عن سد حدا شير وجوه الرئيسة لعقد استعمال كسفاري ريميت وميدا دوس هلا وحنا كاحك تأنيت بوقتي www dot سفاري وحنا كجري كرتال لابتوب كاجا موبايل كاجا أما أيباد كاجا ملك استا أو أتجوتو سفاري ريميت هذا أدي جدا وحنا كبر وضي دلك دا يو كي مردونا وحنا يكبر هيدون تعدد ما هو دم هذا يوروب يو قوي أمريكا سفاري ريميت ركتل عقد ريس توقفت باهي تراها soo dhawaada markale daawadayaal weli waxaad daawanaysaan barnaamijka xulashada wararka ee subaxnimadan idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad ee magaalada london iminka waxaanu u geleynaa ismaaciil haniya in muddo ah waxaa jiray war ku saabsan in israaiil ay soo bandhigtay hindise ay sheegayso inay diyaar u tahay in ciidamo ka socda sida hadalka loo dhigay ودمد قوير صوت كاي عربت إلا جي يوم ريكا قزة رجيدا مصر جوردن اماراتك إيه إمارات كعربت لكن أرتس حماس ويديد برهري هذا إسماعيل هنية تضبات كان وحو تجي دلك تركيا هل كاسيو كولوما كروسو يا شي مدح تركيا رجب ضيب إردوغان كولوما داس إنت السعودين ايا وكان الدور كدلك تركيا أنا الدول وحي ورئيسي قاسة لي إسماعيل هنيه وحيلا بدل بلو ودي إسماعيل هنيه وحلو ودي كور ربعليه رح دي إذا ما كسر على وضم هذا عرفت أم الدولة الإسلام كل جيو مركز قزة أريت عصي أدو دي دنيا ذن حد ما حد كأ يعني كأ مثلاً إسماعيل هنيه وعرفت أن كه الله يعين ودقي سنة هناك خيارات وهناك بدائل تطرح من وجود مثلا قوة عربية وتسمى هناك بعض الدول نحن قلنا بكل وضوح نحن نرحب بأي قوة عربية أو إسلامية إذا مهمتها إسناد شعبنا الفلسطيني ومساعدته على التحرر من الاحتلال الإسرائيلي لكن أن تأتي قوة عربية أو حتى قوة دولية وأيا كانت هذه الدولة لتوفر حماية للكيان الإسرائيلي فبالتأكيد أنها مرفوضة إسماعيل <applause> هنيا هي وين سؤال وينينا إذا ما كصعد وضمد عرفت أما دولة مسلمة أي هول قل أي قزة dadka falastiiniyiinta islamarkaasna diyaar ay u yihiin in ay xoreeyaan islamarkaasna ay ka xoreeyaan guumaysiga israa'iil laakiin wuxuu yidhi ma aqbalayno ciidamo caalamiya ama kuwa carbeed oo doonaya inay ilaalo iyo amni siiyaan guumaysiga taa waa kasoo horjeednaa buu yihi hadalkaan marka markaynu si fican u qaadaa dhigno waxaynu ognahay

dagaalka ukrain oo aad moodo in maalinba maalinta ka dambaysa uu kululaanayo madaxweynaha ukrain iyo mas-uuliiinta ciidamadae ukrain maalmihii lasoo dhaafay waxay ku celcelinayaan ciidamada ukrain daruufo adag iyo xaalado adag inay ku haystaan dhanka furimaha hore ee dagaalka isla markaasna rasaas la-aan culus ay hayso inkastoo niyad imika ukrain ay ka helayso in maraykanka uu maaliyad aad u fara badan u balan qaaday haddana wararka ugu dambeeya ee imika soo baxay waxay sheegayaan in ciidamada ruushku ay la wareegeen tuule ku taal gobolka doneski oo maalmihii ugu dambeye dagaala ay ka socdeen maalinimadii shalay ee isniinta galikii dambe ayaa waxaa la sheegay in tuuladan oo lagu magacaabo novem khalifka oo afartan kilomitir u jirta magaalada doneski in gacanta ay ku dhigeen ciidamada ruushka arintanayawaxala sheega in ay tahay tilaabo la doonayo in ruushku uu ku xoojiyo inuu la wareego gobolka doneski deegaanada ka maqan gacantiisa gobolkana waxauu ka mid yahay afartii gobol ee ruushku uu ka qa qabsaday yukrain bishii februari imarkii duulaanka uu qaaday wararkan ugu dambeeya sidoo kale waxaa ka mid ah madaxweynaha waddanka yukrain zeleniski ayaa waxauu shaaca ka qaaday in duqayn ruushka uu ka geystay magaalada kharkiif uu waxyeelo weyn gaarsiiyey anteenadii ama siinki telefishinka e, karkif waxaana la leeyahay xaruntan oo anteenadu ay ahayd dhibirkeedu laba boqol iyo afartan mitir ayaa qayb -l -l en, ta, e, ka mid ah gantaal ruushka ku dhiftay ay la burburtay taasi oo la seegay in waxyelo weyn gaarsiisauntln aa oo samyn ku yeratay tlniydwii warar arimaha kusoo kordhana barnaamiyadena soo -so socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa imikana waxanu soo gaarnay xubintii ugu dambaysay ee barnaamijka waa xubintii cayaaraha xalay wacdar culus ayaa ka dhacay garoonka sinsiro ee dalka talyaaniga labada koofood oodwadaaga ah ee dariska ah inter milanismilan ayaa kulmay ciyaartan ahad ciyaar xiisa leh hadii ay badiso macnaha waxay ka dhignayd in intr ay ku guuraysanayso koobki labanaad ee horyaakawadanka talyaaniga wayna dhacday sidaasi oo cayaarta waxay ku badisaaa waxaana ay ahayd ciyaar aad i aad xiisa u leh saddex kaarka cas ayaa lakala qaatay laba kamid emil ayaa adaay midawaataiadooxdainteroou daadegsaogu ubamarkao antonia kont koobaadawaaauga dambsaxigaasmaragagodawiilaa simone ac ayaa waaalaleeyahay todoba iyo labaatan kula lagama badin sidoo kale waxa ay dhaliyeen nyooangool ayna ka badan yiiin ooxdausoo igtalaga daliooaanakooxdaugu difaaca fiican horyaalka wadanka talyaaniga xili ciyaareedkan kooxdan aya waaala leeyaha xitaa goolasha marka la eego waa kooxda goolasha ugubadan dalisayoogool aydalisay llan ayaangool laga dhalin waaana ay ahayd aan arrin aad iya aada xiise u leh dabaal deg weyn ayaa xalay ka dhacay e waddanka talyaaniga bal hadda aynu daawanno sidii loo dabaal degay magaalada milan iyo xalay waa tahay wacdalo culus ayaa ka dhacay intaas <muchas> ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii xulashada wararka ee telefishinka hb n waxaase niga xasuusa daawada si aad u hesho wararkan barnaamijyadan iyo maclumaadka halkanaynu kasoo gudbinano adi aad ku cusubtaay baraheena bulshada ama horey aadanugu xirnayn usooiisidoo ale wararkeenna iyo barnaamijyadenna waxaad ka heli kartaa barta internetka aynuuleenahay ee wwwntjiginhora shirkadda minaara hoomis minan lagu nastaayoo naftu ma hadinayso mid kaleba midkii kale malyan sheer ka qurux badan oo muunaddoodii dhaayuhu mashquulaan lamaanaha midoobana ku abuuro maxabbada oo wada muraayada farsamo maalin la arkaba muunad sii kordhaysiyo guryo loogu magacdaray minaara hoomis bal markaana ila eg adoo meelo dheer iyo maraykan iyo yurub jira adig iyo marwada iyo milcisiiya carruurtaba haddaad meel dalxiisiiyo nairobi maagtaan guryo muunadlaa jira ee minaara kaalaya مجرى دو عم بان كجر تامس من نارا هوميس. شركة اللي اسمها جريها عصر من نرى هوميس. الحرونت إيه يدو طاي مجال النيروبي نيروبي أو أما نيجي أديك فن كعام بحري. ده أي كأبل شيكتين وحيدين ديار سي قرية عصرية عصر أو قيمة شبان واد أفر سنة كوب حين كرتوا بيا فرصة ده كره أو كفاية شركة من نرى هوميس. وحيد مشاريع اللي اسمها كودا حافظها وسلان باكلان كيلاشوا سي كومو يا صوت سي guryahan qaar ayaa diyaar a kuwa ayaa dhismuhu ku socdaa qaar kalena dhowaan ayaa la bilaabayaa ee haddaba gaar intaaan lagaa dhammaysan guryaha shirkaddu kuu diyaarisay waxay kala yihiin laba qol iyo fadhi saddex qol iyo fadhi afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo dublex ama filooyin ah guryaha minaro homes waa kuwa ay naqshadeeyeen khubaro caalami ah isla markaana loo dhammaystiray dhammaan adeegyada qalab tayadiisu sarraysana lagu dhisay dhisma kastaa waxa uu leeyahay masjid madarasad goob carruurta ku ciyaaraan laba jiim oo rag iyo dumar u kala soocan goobaha dabaasha ama swiming puol oo rag iyo dumar u kala soocan kafetereo subermarket farmacy coronto ceel biyood iyo baakanka gawaarida oo u gaar ah minara homes kala xiriir telefoonnada shashadda kaaga muuqda بوضا ما بيبا مسوا اسك بويا وركا بشاريه بشاريو بالقاربا نوقاتي هاي اسبقيتا اوزبري روح تاقايو كباغ دلوا ماما ميو هاي يه وانو فنستا بلاو بالبلاري وركا اغا اسبقيتا اوزباستا داد كهلي سو بيلا دي بأل بركيدا دكيدا كيدا كاتل مامن بنادم هادام <applause> بحيا يهورتا يدا كبير اسبقيتا اوزباستا داد كهلي سو بوش نهي افكاقا حد يسكن كلبوبين بدار ساحن كو يلان بطورا اي بيلا و ايقو اميكو ادي قوم بحينا ام بغورين ايطاليا باستا اكو غنعيشو بنادر واكه شاية اسبقيتا اوز بحو حتى بوقو واي بحي وركاسي انا ذا اي بني ويقا باستاذ الصوماليا اس بقيت هاوس روح عركا وايساقو اتلي جوغا روما ميلان اما تورينو بركي دا دانك باستاذ اه احسن علي واحد كي ليسا نوع كاستو او باستاذ سيدا فينو بالبالار مكروني نبرشين قوة تالي تالي تونو سيدو كالي الراغو سيدا توناتو باستو عربياتو اما الدنتيا هكا مغناني واي واحد تاسو كل الهورتا دا يا لغو سمين ايا وانا استاندرك عالمي قاي عنت سمين تا وانا كشاكيو كوكرو عادي اهين اذيقون اذين تاليانيقا حتى سباكيتي هاوس و هو يقابل سادة دلكن و كيالا لما يراها صوبي و دادا كوادي انتر لوغا اما نمبر افر وده دادا عادة بوركا جريده كوادي يرنك بديه كاقا ما نيسا انتر لوغا و ايه فانت ابر لي حل لاحظاني الا ابر ابر صوتون